ซ่อมซ่อมกันAssalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Emang boham dan syaraf belal awya. Ina mut bubur sik sodem gaw. Haflet adikte walah ini gak ya. Allah ristain. Wahana aku farasana hai. Hablaha. Allah ristain. Sida bahad la awa kan usho amray. Wahana aku وين موضوع وانا اسمه شيئا لكن هكي الهلا وضر واحد نودا آني هم موضوع إن شاء الله واسي سيطة من الدوران انت واسي وانفتنا يا إرهالا لقاء عضو آني يا بارغو مهاتسات آي بقوم هاتسنتين مرتقات كنا نوم فريسان أدانو ناولانين خاطوم استي هير أولا يا خاطومو وضوا وضدهنا دمام الصوالة ومسكو ديه الماء أنا وضعنا معي فيا خاطمو أنا في ليين أولا إلا لو ذاكتو ما خلفت إلا إلا لو ذاكتو وحا تريتان كي يقو يهي معها كمان لسنا ضرمي كمان لسنا إلا نعيد كدولو كمان لسنا إلا نعيد حق وضغالنو إذن إلا بقلم ريسين تنبالو في لينا waxaan u jecelahay midnimada waxaan u jecelahay walaalnimada Soomaalinimada iyo calanka buluuga waxaan soo dhaweeyna anaga oo kamidaysan maskaxda iyo muruqada إن شاء الله سورة دوين إن عيد كستو وكلاء وصوماليين ومن نوع الصوماليين دو تاقن وحار مرغل بكود دارينا إن آنا عدنا حقوق الظلمين ظلمنا آنا كالقال العلم صومالي هدا أكتهين وحا هلقا بيجي السلام عن طاقي وقبر برسل طاقي فيوكا لتاقن طاقي وحا سببي حق درها سببه أكسر كيدوها كيش اللي حق درها كد كدولي iru ummad xaqeed isagu maanta uu u hungroodo hadaan intaas meel suu jeedaan maraynaya waa arif haddii walaaliga awdalistay dadkii aqoonta martida looga ahaa dadkii taariikhda Soomaaliyeed ee hormuudka ka ahaa halkay ka aadootaan inaydan ka harin habeenna ka seexan hana ku fikirina hana doorina waxaydaan lahayn oo xaq u lahayn balantii waa midka waxaad leedihiinna cidna hawa tigina kelmad yar baan waxaan oranayaa madaxweynihii soomaaliyeed ee soomaali loo doortay oo la filayay inuu cadaalad ka shaqeeyo waxaad moodaa inuu waayada tan dambe uu u xaqlinayo xoogaa si aan cadaaladu ku jirin annagu xasan sheekh waanu dooranay waa soo dhaweynay inuu qaranimo soomaaliyeed raadi aanu balanto ahayn laakiin hadda sida uu shaqeynayo mugdi baa ka muuqda ilaahay xaqa isagana inuu waafajiyo oo soomaali isla dooro oo soomaali xaqeeda uu maxaa ku dhaha isla raadiyo baanu isagana ilaahay uga baryaynaa waa u ducaynaynaa ilaahay wadada mugdiga ah aad moodeen waa deeqto uu ku sii socdo ilaahay uu ka soo leexiyo waa aad baanu ugu ducaynaynaa cidina cid xaqeeda ma qaadan karto cidina cid uma talin karto soomaali baynu nahay dhulka waynu wada leenahay cidina cid waqtigu waa dhaafay laysu baalkeyn jiray marka walaalayaal haddaynu nahay dadka u taagan qaranimada soomaaliyeed calanka buluuga u heshanaya iyagu isu heshanaya aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa
aad baad u mahadsan tihiin malaha in doonaa meesha la fadhiyey warkaa ayuu ku badiyey ma jirani warranka hore ismuujiya day gabadhi waad aragtaane aad baad u salaamantahay gabadh ka socota hablaha qaatuma state of somalia oo magacdeedu yahay alisa cabdullaahi alisa ku soo dhawow waxaynu ku salaamayaa salaanta muslimka kadibna waxaan idin leeyahay hambalyo sanad wanaagsan aniga oo ku hadlaya magaca gabdhaha qaatuma state waxaynu nahay mataano qaatuma state iyo hadaanu nahay other state waxaa idin leeyahay hambalyo sanad wanaagsan waxaanu jecelnahay midnimada soomaaliya calanka buluuga inaan wada lahaano la la la
noqoto Oh,
qabsaday Oh, my God.
Thank you.
horta marka ilaa guljeed la dhaafo ilaa la joogo maxay farda lagu xirke dadku waxay qabaan baahi baahidu waa iskuul la'aan iskuulka caruurtu sida fadhi xun iyo weeraar iyo xal imaaniyo dhagax madiyo la noo sheegay maqsin maqsin bay haystaan maqsinka caruurta dibadda loo saaraa marka dibadda loo saaray galaaska kala soo galo saasay isku weydaartaan ilaa farda lagu xirke abaar xunina way ka dhacay laakiin markaan geerisi joogno ilaa maxay ahayd ceelgaal dadku waxay muujiyeen inay nabadgelyo haysanin oo ay maxay ahayd cabsi qabaan sida gaaris oo kale aqallaa la gubay aqalladii markii la gubay waa la dhisayaa baa la yidhi waxaana dhisanaya reerka dhinaca galbeedka inaga xiga oo duka odayga meesha magaalada maxay ahayd lugaayo fadhiya uu noo sheegay ceelgaal baan waqti habeena galay ceelgaal raggii aan aragnay waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay inaad dadkii aan ka soo jeednay ee dhulkan deganaa aad qaylo noogu dirtiin habeenkii ma seexana cabsi baan ku seexanaa dukaanada meesha ka furanina waa iyaga reerka galbeedka inaga xigaa way nagaga yarbadan yihiin bay dhahdeen riili manka runta loo dhabo galo waa ceelgaal anu ceelgaal waxaan moodi jiray dhul isku dhowdhowo rag badan baa lacag nagaga cunay riyali markii awood listeed la bilaabay oon ku nidhi cararoo ceelgaal baa lagu shiraya kala dareeriy oo waxaan moodiya dhul isku dhow oo laba tallaaba markaan arkay waan fajacay waan ka soo noqday bay nagu odhanayn waa wax maskaxdeeda geli waayay in ceelgaal horta sidaad u dhantiin dhammaantiin waxay yidhahdeen hala naga warhayo waana meesha batroolku ku jiro meeshan in lanaga raraa la jecel yahay bay yidhahdeen khaasatan raggaan u sheegaya haddii deed dhaga u leedihiin weeyaan haddaydaan u lahayna de bariiska iska ingiriiska iska cuna marka ha dumarkaa dhibni aashacadda waan tignay aashacadda sidoo kale dadka dhulka iska deganeen riyali waxay wada hayeen dadkii dee inagu waan ka soo jeednay meeshan ay ku amtirsato ilaa xitaa dadka baadiyaha markaan marayna waan weydiinayna oo baabuurka dee intaan ku soconay waan weydiinayna saylac markaan tignay saylac waxaan ku aragnay badda geerkeega ilaa konton nin oo taandhooy looga dhisay ayo iskuul maxay ahayd boodh inuu iskuul yahay dadkaasi waxaa la soo dejiyey sidii doorashadii loogu guulaystay dadkaa waxay sheegeen dumarku cajaladaan ka soo dubnay waxay yidhaahdeen maba seexana habeenkii raggu waxba iska qarnayaan laakiin dumarku waxay dhahdeen maba seexanaba sababtaan u seexanaalay habeenkan ragga waxaa la ciyaarsiiyaa mulaterinimaa ragga la ciyaarsiiyaa bay yidhahdeen maba seexana yidhahdeen dumarku cabsi baa nagu dhacday oo waxay yidhaahdeen xitaa jidka markay u baxaan dibadda baabuurada ragga wada way soo joojiyaan oo waxay ku dhahdaan cirka u bax cagaha dhulka ka qaad baa lagu dhaha waren galbeedka inaga xiga waxyaalahan layska dhaga mariya maaha shicinku aad bay cabsi u muujiyeen waxa arrintaa ka annagu waxaan yidhi haddii laysku raacay dadka qurbaha joogto magaalo walba rag intaa la uriya la dejin karaa laguna masruufi karaa haddii yacni qorshaheegii lala yimaado taas waa taas iskuulka saylac ha iskuulka saylac waxa weeyaan iskuulama leh caruurtu meesha badda ay u kaadi tagaan
waxa isku dhex jiray year 7 iyo year 6 samurada saasa loo kala sooraa priyeri saasa loo kala sooraa macallinkii halka jooga qaybna halkaas la ugu dhiga qaybna halkaas la ugu dhiga dhulka hadaan leenayna wax ka qabana weeyaan runta marka la isku sheego dhul afur laga sheegay waxba ma tarta wasaaradda horteeda waxa looga dhisay guriga idinka tiifiga karakter lagu nasto dadku haday doonayaan waa maxay waxba loo qabanaa dadkaas dhaqtarku ka dareeyay dhaqtarka waqtiga ingiriiska la dhisay malaha talaajada loogu qaybiyo maxay ahayd qabowga ee la geliyo maxay ahayd kulaylisada baalka dadka lagu cabiro dumarku markay uurka leeyihiin male maxay ahayd waxay dhahdeen saasan ku noolahay waa arrin aad iyo aad wallaahi u xumayd anu markaan arkay oo lagana tiiraayoodo waan qaban karnaa inteena maanta wada joogta haddaan meel $20 dhigna xitaa dhulka waxbaa laga qaban karaa markaan anagu arintaas noo dhammaatay maayirkii wixii loo hadalay xafiiska uu maayir ku dhex fadhiyey maalintii aad u foolxuma waa laga shaqeeyo orka waxaa meesha wada degin waa rag weysayn wayar dardardaantaa dhulka kale markaad uguysatid maayirku wuxuu inaad sida ugu dhaqsaa badan laysiin atoon ka dhigaan raba haddii aan nabadgelyo kula nabadguursi markaan weydiinay isagii maayirku xigeenkuna waxay yidhaahdeen raggan intee dowladda 100 jeer baan u sheegnay wax laga qabanayna ma jirto waa rag iska bulaa meesha waxaa degan waa caruurley waa dad xaasa waa dad noloshooda eryada dagaal maba kari karaan taas waa taas lugahayaan tignay lugahayaa mid badan buu baabuurku nala socday habeenkii baan ku hoyanay 11 habeennimo aroortii markuu waagay noo baryay magaaladii baan ku foofnay waxaan aragnayadana meesha buqulba joogta loogu talagalay ee guryaha laga siiyey 100 qoys oo reerka ciise bari laga soo raray baa la soo dejiyey imikaa dadka la soo dejiyey bay dhahdeen si noogu sheegeen odayadu ay wareysiga noogu sheegeen lugahay ragga joogay waxay dhahdeen aad iyo aad baan u dhibaataysanahay maxay ahayd ma seexano waxa weeyaan raggeega waa la layaa waa lana dilaa horta igu wax gaadi la yidhahdo magaalada dhex socdana lugahaya maba jireeba waxaan wax ku qaadano xitaa ku baxsana maba haysa la yidhahdeen xagga lugahaya berigeega warshad baa laga sameeyey warshaddaa waxaa la dhihi 20 kilometer maba gaari kartidba oo haddaad tartidoon xitaa dumarka u dhiibnay bay yidhahdeen telefoon aan u dhiibno kasoo duubanay ma gali karna yidhahdeen oo lanagu qabsanayaan ragga lugahaya joogna aad iyo aad bay dhibaatada ay u muujiyeen kalowla iyo kar aduu karuura waxoogaa bay ku yar badan yihiin beesha kale